kusoo dhawaada warka galabnimo ee calaamada media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe sar goobalka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah wadaba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi abdi raxmaan abdi shakuur warsamo oo hanjabay madaxweyne farmaajo iyo fahd yaasiin sharax abdi raxmaan abdi shakuur warsamo oo warka soo saaray doorashada la rabo in lagu qabto magaalada xamar isla markaasina sheegay doorasho aan raalli ka ahayn inaysan xamar ka dhicaynin ballan ayaan idin qaadayaa ayuu waraysi ku yidhi siyaasiga caanka abdi raxmaan abdi shakuur warsame oo nafta u keena fila soomaaliya ayaa ku hanjabay in doorasho aysan raalli ka ahayn aan lagu qaban doonin magaalada muqdisho sida uu hadalka u dhigay cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa sheegay inay madaxweynaha ka aaminsan yihiin nin lunsan oo cidda uu shaqaynayo aan aqoonin sababtoo ah waxa uu sheegay in hoggaanka nabad sugidda uu wato howlaha doorashooyinka oo idil annaga dareen ayaan leenahay dan ayaan ka leenahay hoggaaminta dalka soomaaliyeed oo inaan doorashada ka qayb galnaa rabnaa madaxweynaha waxaan leenahay kalsooni ha isgeliyo dhihimaynu dadka lasoo xulay guddiyada doorashada waa ajaanib laakiin waa dad dhinac ku xisaabsan ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo waraysi siiyey t v ga universal t v waxa uu sheegay musharaxa in nabad sugidda ay ku fiicneed inay xisbi furato oo tartanka doorashada ka qayb gasho maadaama doorashadii dhammeed ee dalka ay u afduuban tahay sida uu sheegay cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame fahad yaasiin ayuu asigana dhulka ku jiiday madaxweyne farmaajo wakhtiga asiga ayuu ku socdaa oo laba bilood ayaa u arsan waxaa leeyahay ha iska lumin wiilka nabad sugidda kuu joogo yuusan wakhtiga kaa lumin doorasho aanan raalli ka ahayn lagu qaban maayo muqdisho taas ayaan ballan qaadayaa ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo ah musharax waa inaan ku qanacnaa doorashada siyaasiyiinta ayaan nahay deegaanka ayaan ka soo jeednaa waa u tartamaynaa inaan xukunaa rabnaa puntland iyo jubbaland waa ku saxsan yihiin inay waxaan diidaan kuwa yeelayna waa qaldan yihiin ayuu hadalkiisa ku sii daray cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame si kastaba ha ahaatee waraysigaani oo haaf hore laga soo deeyey ayaa lasoo dhammaystiri doonaa isla markaasina waxaa macquul ah siyaasiyiinta kale ee aad u waaweyn inay ka soo hadlaan qaabka madaxweyne farmaajo wax u wado waxaana macquul ahay haddii ay doorashada sidaa ku dhacdo in gebi ahaanba mucaaradka ay diidaan isla markaasina madaxweyne farmaaji fahd yaasiin damacooda uu horseedo dagaal sokeeye ee dalka ka dhaca dhinaca kale mudaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub ee hirshabeelle oo lagu heshiiyey in la kordhiyo baarlamaanka maamulka hirshabeelle ayaa shalay loo qaybiyey nuqul ka mid ahay dastuurka hirshabeelle oo la rabo in wax ka beddel lagu sameeyo maalmaha soo socdo qodobadani ayaa mid ka mid ahi tilmaamaya in la kordhiyo muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka lana gaarsiiyo ilaa shan sano taas oo ka dhigan muddo hal sano ahi oo dheeraad ahay oo ay ku darsanayaan madaxtooyada iyo baarlamaanka wararka ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in arrintan ay gadaal ka riixaysa madaxtooyada isla markaasina qorshahan soo bilowday sanadkii hore balse laga cabsaday in lagu eedeeyo raadinta muddo kororsi xildhibaan cali ciid oo ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle ayaa warbaahinta u sheegay in arrintani ay tahay soo jeedin ka timid guddiga dastuurka ee baarlamaanka isla markaasina la ogeysiiyey madaxweynaha sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in arrintani ay soo bilaabatay sanadkii hore balse laga mashquulay haddana haddii ay baarlamaanka isku raacaan la kordhin doono muddo xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee hirshabeelle sababta ayaa lagu sheegay in la doonayo in la kala weeciyo doorashada guud ee soomaaliya iyo midda hirshabeelle oo isku wakhti ahay arrintani ayaa durba abuurtay hadalhayn badan oo ah gudaha deegaanada hirshabeelle dhinaca kale guddoomiyihii cusub oo loo magacaabay degmada yaaqshid xilkina laga wareejiyey guddoomiyihii ugu da'da weynaay degmooyinka magaalada muqdisho guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha degmada yaaqshid muuse geese jimcaale iyada oo mid cusub lagu magacaabay wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiye cumar finish ayaa waxaa xilka guddoomiyaha maamulka degmada yaaqshid ee gobolka banaadir loo magacaabay maxamed cabdulaahi cariif degmada yaaqshid ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka banaadir ee ugu xilka qaadista badan waxaana saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay soo martay guddoomiyeyaal fara badan waxaana isla maanta xilka la wareegay guddoomiyaha cusub ee degmada yaaqshid dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenadii maamulka iyo maaliyadda iyo howlaha guud ee gobolka banaadir xilli lagu guda jiro wakhti kala guur ahi oo dalka uu galayo xaalad doorasho
xog xasaasiya beesha caalamka oo soo faragelisay dooda ka taagan guddiga doorashooyinka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dacwad ka dhannaha madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare Roble iyo mahadi guuleed loo gudbiyey. Warar la kulsoon yahay oo heshay calansida media ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay madaxweynaha Soomaaliya kala hadashay dooda ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed. Mucaaradka ayaa dhowaan sheegay in guddiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA, halka sidoo kalena uu muran ka taagan yahay in xubnaha Soomaalilan ay soo magacowday xukuumadda. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay madaxweyne farmaajo ka dalbatay in guddiyada oo dhan ee qaranka iyo heer maamul goboleed laga saaro wixii ciidan iyo shaqaale dowladeed ah, isla markaasina si halkaasi heshiis loogu wada noqdo doorashada. Ilo wareedyo muhiim ah oo calansida media u sheegay in beesha caalamka ay dhowr qof oo ka calaamadaysan guddiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka qaranka iyo guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halka kan Soomaaliland laga dalbaday in ay xaliso doodaha ku gadaaman iyadoo loo marayo wada sharci ah, ayaa lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu u sheegay beesha caalamka inaysan jirin ciidan ku jira guddiyadaasi, isla markaasina Farmaajo uu dafiray. Xubno ka mid ah hay'adda Soomaaliya oo aan la hadalnay isla markaasina aan weydiinay arrintani ayaa sheegaya in dalkaani uu yahay dal madax bannaan oo xor ah, isla markaasina aan waxba loo yeerin, taas oo keeni karta in ay diidaan dalabka mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha General Mukhtar Xuseen Afrax oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada ay yihiin sida loogu heshiiyey oo loo magacaabay, isla markaasina aan waxba laga bedeli doonin oo doorashada ay sidaasi ku dhacayso, ayuu yiri. Isla beesha caalamka ayaan ku jirnaa beesha caalamka oo loo qoray dacwad ka dhan ahay Farmaajo Roble iyo Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa warqad u qoray beesha caalamka isagoo dowladda dhexe ku eedeeyey inaysan qaab sharci ahay u marin magacaabista guddiyada doorashooyinka Soomaaliland. Warqaddaani waxay si toos ahay ugu socotaa qaramada midoobay iyo midowga Afrika, wuxuuna Cabdixaashi ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay hanaan sharciga baalmarsan u mareen magacaabista guddiyada aad loogu walaacay. Xubnaha mucaaradka ayaa aad ugu walaacsan guddiyada ay dowladda dhexe magacaawday ee doorashooyinka, waxaana lagu eedeeyey inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda shaqaalaha madaxtooyada iyo sidoo kale taageerayaasha dowladda. Arrintaasi waxay keentay shaki laga qabo haddii ay guddigaasi qaban karaan doorasho loo wada siman yahay, waxaana jira walaac badan oo laga qabo in doorashada qabsoonto. Cabdi Xaanshi oo ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, sidoo kale ku xigeenka ra-iisul wasaare, inay musuq maasuqeen xubnaha doorashada ee kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Cabdi Xaanshi wuxuu si adag u diidan yahay in madaxweynaha, taliyaha NISA iyo ra-iisul wasaaraha ay farageliyaan doorashooyin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ka soo galaya gobollada waqooyi, wuxuuna sheegtay inuu yahay qofka ugu sarreeya ee ka socda, isla markaasina uu isaga xaq u leeyahay in ay soo magacaaban. Dhinaca kale, ambaasador Daahir Geelle laba sano ka hor ayaan dowladda Farmaajo ka diiday in mucaaradka aan ku tilmaamo. Musharax madaxweyne wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ambaasador Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay mar walba si aan wanaagsanayn ula dhaqanto siyaasiinta mucaaradka ahi. Ambaasador Daahir Geelle ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, waxa uu ku sheegay in markii uu ahaa wasiirka warfaafinta, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ula yimaadaan in siyaasiyiinta mucaaradka uu ku tilmaamo kuwa xanaaqsan uuna ka diiday, balse haatan fariintaasi iyo mid ka xun ay u dhiibeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Dube. Waxa uu yiri laba sano ka hor madaxweyne Farmaajo ayaa mucaaradka ku sifeeyey siyaasiyiinta xanaaqsan, anigoo wasiirka warfaafinta ahi ayaa taageerayaashiisu igu yimaadeen inaan hadalkaasi faafiyo, waana ka diiday. Haddana wasiirka cusub ee warfaafinta mudane Cismaan Dube ayaa loo soo dhiibay nuqulkii labaad, wuxuuna hadalkiisa ugu horreeyey ee uu fagaare ka yiraahdo ku sifeeyey mucaaradka siyaasiyiinta waalan, talow nuqulka saddexaad muxuu noqon doonaa, yaase loo soo dhiibi doonaa? Udub dhexaadka madaxweynenimadu waa dhaqan iyo dhaqan suuban, ayuu yiri wasiirka hore warfaafinta.